siyaasiga maxamuud axmed nuur tarsan horeyn uu soo noqday gudoomiyaha gobolka banaadir hanaduqa magaalada muqdisho oo waramay idaacadda risaale magaalada muqdisho ayaa wuxuu ka hadlay ra'iisul wasaaraha soomaaliya iyo waliba xukuumaddii oo soo dhisay oo dib ula laabtay wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in haatan xukuumadda uu soo dhisayo oo beddelaysa xukuumaddii hore ee kalsoonida kala laabteen xubnaha baarlamaanka inay noqoto mid uu ka soo fiirsaday oo aysan la mid noqon xukuumaddii haatan xubnaha baarlamaanka ay walaaca badan ka muujiyeen oo ay ra'iisul wasaaraha ugu hanjabeen in aysan meel marin doonin haddii uu hor keeno baarlamaanka taasoo keentay markii dambe ra'iisul wasaaraha inuu dib ula laabto ra'iisul wasaaraha inuu xukuma talin lahaa in arrintan wada tashi la geliyo in uu qofka ku xusho fiiri qabaa'ilkani waxay leeyihiin bosishinay leeyihiin laakiin qabiilka iyo oday dhaqameedkiisu iyo dad kaloo af dheer kuma qasbi karaan ra'iisul wasaaraha shaqsi aan waxba qabanayn ama aan jirin ama aan meel gaarsiin karin ama mas-uuliyadda shacabka aan qaadi karin ama aan meel gaarsiin karin mabaadida loo socdo kuma qasbi karo marka ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay ogow qofkaad soo xulatid waa laygu qasbay cudurdaar ma noqonayso ama nin kalaa ii keenay ama qabiilkiibaa ii keenay ama odayaal baa ii keenoon mari waayey ama hebel baa ii keenay kaama saaraysa mas-uuliyadda aday ku saaran tahay ummaddaana mas-uuliyadda aday madaxweyne ay u dhiibatay madaxweynihiina aduu mas-uuliyaddii kuu dhiibay ra'iisul wasaaraha soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaake ayaa qabsaday muddo 14 maalmood si uu usoo dhiso xukuumad cusub maadaama uu la laabtay xukuumaddii hore oo baarlamaanka ay diideen inay meel mariyaan.